dalalka turkiga iyo holond ayaa waxaa ka dhex taagan muran diblomaasiyadeed oo ka dhashay kadib markii holand ay dalkeeda u diiday inuu galo wasiirka arrimaha dibadda ee turkiga sidoo kalena ay ka saartay waddankeeda wasiir kale ra-iisal wasaaraha turkiga ayaa wacad ku maray in turkiga ay aar gudan doonto hase yeeshee ra-iisal wasaaraha holan ayaa isagu sheegay inuu samayn doono wax kasta oo uu ku qabuujinayo xiisada labada dalka dhexaysa jacfar kokay ayaa warbixintan inoo <imitation> haya ra-iisul wasaaraha turkiga bin cali yeldrem ayaa ahaddan maanta ah sheegay in dalkiisu uu sida ugu adag uga fal celin doono islamarkaana uu jawaab u qalanta ka bixin doono habdhaqanka dalka holand oo uu ku tilmaamay mid aan la qaadan karin taasina waxa ay timid markii dalkaasi uu wasiir turkiya u diiday in uu holand galo halka mid kalena uu dalkiisa ka eriyey saraakiisha turkiga ayaa xiray wadooyinka gala safaarada holand uu ku leeyahay ankara kadib markii kumanaan ruux oo ka caraysan falka holand ay isugu soo baxeen halkaasi waxaanay saraakiishu sheegeen in danjiraha dalkaasi aanu ahayn mid gacmo furan ku jooga turkiga waa kan ciise sheene xaashi oo ka waramaya dibadbaxyada halkaasi ka dhacayibadbaya alay ankara iyo istanbul kakala bilaabmay xaggasaacada geeskaaria covid tobanki iyo soanaqi soo afjarmeen ku dhawaad ilaa shantii iyo barkii meelahaas ayay soo afjarmeen markii ay joogsatay dibadbaxyadii ruterdam marka haddii aan warbixin yara kooban kaa siiyo istanbul waxa lagu dibadbaxa uu ka dhacayay afaafka hore ee safaaradda holand ay ku leedahay ama qunsuliyadda aan ihaado qunsuliyadda ay holand ku leedahay istanbul aan karena waxay ka dhacaysay safaaradda holand ay ku leedahay afaafkeeda hore ayay ka dhaceysay waxa daqiiqado mitris aan aada u badnayn oo ilaa toban miter u jirtay wadda la yidhaahdo holand street wakhti hore oo axaddan maanta ahna biliyska rabshadaha la dagaalamo oo fardo wata ayaa fooda daray boqolaal taageerayaasha xukuumadda turkiga ah oo ka biyadiidan habka ay holand ula dhaqantay wasiirada turkishka weligay hadda ka hor ma arag laakiin waxaannu doonaynaa dhankeenna inaannu aad u feejignaanno sidaasi waxaa yidhi mark rood ra-iisul wasaaraha holland waxaanu intaasi raaciyey inay jawaab ka bixin doonaan haddii dhanka turkigu ay arrinta cirka ku sii shareeraan hase ahaatee waxa uu xusay inay ku dadaali doonaan intii karaankooda ah sidii arrinka lagu qaboujin lahaa sabtidii ayaa markii ugu horreysay turkigu waxa uu isku dayey inuu wasiir arrimodibadeedkiisa u ar diro magaalada roterdam si uu isugu duwo isu soo bax muhaajiriinta turkish holondeska ah oo ujeedkiisu uu ahaa in taageero loogu muujiyo aftida la doonayo in dhowaan loo qaado sidii awood dheeraada uu dastuurku u siin lahaa madaxweyne rajab tayyib erdogan holand ayaa joojisay iisu soo baxaasi waxaanay wasiirka ku wargelisay inaanu dalka iman karin iyadoo diyaaraddiisi dayna loo diiday oggolaanshihii ay ku cagadhigan lahayd xilli dambe oo islamaalinta ah ayay wasiirka arrimaha qoyska ee turkiga oo ka dhooftay jarmalka waxa ay sidoo kale isku dayday inay isu soobax ku qabato magaalada roterdam hase ahaatee bileyska ayaa u diiday waxaana loo sheegay inay tahay qof aan looga baahnayn dalka holand iyagoo dib uga tallaabiyey sohdinta jarmalka qiyaastii laba kun oo ruux oo taageerayaal u ah madaxweyne erdogan oo ku bannaanbaxaya dibadda qunsuliyadda turkiga uu ku leeyahay magaalada roterdam iyagoo sita caalanka turkiga ayaa waxaa kala eryey bilayska dalkaasi holand oo adeegsanaya fardo iyo tubooyinka waaweyn ee biyaha sii daaya erdoqan ayaa ugu goodiyey holand inuu ku soo rogi doono xayiraad dhinaca dhaqaalaha ah isagoo ku tilmaamay xukuumadda dalkaasi haraadigii naasiga iyo faashiga waa kan ciise shiina xaashi oo ah saxafi ku sugan magaalada ankara oo ka hadlaya xiriirka dhaqaale ee markii hore ka dhexeeyey holand iyo turkiga waddankan holand laftiisa xiriir qota dheer oo dhanka ganacsigaba ka dhexeeya sida araabooyinka halkan iminka warshadaha turkiga ay soo saaraan ayaa xaggaa la geeyaa taa lafteeda waxaa ku nool sidaaad adiguba ogtahay jaaliyadda ee turkiga dad waa jaaliyada labaad ee ku nool yurub waa afar boqol oo kun dad mismulyan ku dhowbaa ku nool marka xidhiir qoto dheer baa ka dhexeeya oo ganacsiyaa xagga ugu yaela dadka laftooda marka badeecadaha turkigu xaggaasay tagaan markaa taa lafteeda saameyn bay ku yeelan kartaa holan ma aqbalayso daandaanse sidaasi waxaa yidhi mark rood oo ah ra-yisal wasaaraha xukuumadda masterdam ra-iisal wasaare rood waxa uu sheegay in dalkiisu uu xaq u leeyahay inuu ishortaago isu soo baxaasi oo uu ku tilmaamay mid halis ku a nidaamka guud ee dalkiisa qiyaastii shan boqol oo kun oo qaxooti turki ah iyo carruurtooda ayaa ku nool holan intooda badanna waxa ay haystaan labada dhalasho waxaannu sharcigu u oggolaanayaa in labada dalba ay ka codeeyaan